El Salvador waxa mar kale ka bilaabatay taariikh cusub kadib markii uu Nayib Bukele mar labaad uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Salvador, waxaana hoos u dhacay dilalkii oo ahaa kan ugu hadalhaynta badan dalkaasi kadib markii Bukele uu ka hortagay rabshado ay soo abaabuleen burcadda. Xabsigan weyn ayaana waxa uu calaamad u noqday dagaalka ka dhanka ah kooxaha burcadda. BBC-da ayaa heshay ogolaansho naadir ah oo gudaha xabsiga ah. Xabsigan ayaa loo aqoonsaday goob lagu xakameeyo burcadda iyo sidoo kale kooxaha rabshadaha soo abaabula. Tani waa tiknoolojiyadii ugu dambeysay taasoo noo ogolaanaysa inaan ogaano xilliga baaritaanada dadku haddii jirkooda uu ku dhegan yahay shay ama haddii gudaha jirkooda ay wax ku jiraan sida dadka daroogada gudbiya. Ilaalada xabsigan waa kuwo aad u hubaysan, saxafiyiintana waxaa lagu wargeliyey in ay isxakameeyaan, sidoo kalena aysan eegin oo aysan la hadlin maxaabiista. Dowladda ayaa sheegtay inqilaafka u dhexeeya Mara Salvatrucha iyo sidoo kale Barrio uu qaatay 10 sano dhowr jeer oo ay iska hor yimaadeenna dagaal dhex maray uu dhiig ku daatay, balse haatan dowladdu waxa ay sheegtay inay gacan ku hayso 18 ka mid ah kooxaha ay u aqoonsan tahay burcadda. Maxbuuskan ayay dowladdu sheegtay inuu afduub iyo jirdil u geystay 4 ka mid ah ciidamada qalabka sida, waxaana lagu xukumay 269 sano oo xarig ah. Xabsigan oo ah kan ugu weyn ee looga hortago burcadda ayaa kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in uu yahay goob aan ku habboonayn maxaabiista, waxayna ku tilmaameen god weyn oo madow kaas oo aanan munaasab ku ahayn in dad lagu hayo. Waxa ayna si weyn u dhaliileen siyaasadda amniga ee Bukele. Hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay jiraan xubno lagu eedeeyay burcadnimo, kuwaas oo aan maxkamad la soo taagin, sidoo kalena shuruudaha maxaabiista ayay ku tilmaameen kuwo ka baxsan bini'aadantinimada. Sida ku cad qorshaha naqshadeynta xabsigan oo ay BBC-du aragtay, maxbuus kasta ayaa loo qoondeeyey eber dhibic 58 mitir oo deegaan ah, taas oo aad ugu hooseysa soo jeedinta laanqeyrta cas oo ahayd 3.4 mitir. maamulka xabsiga ayaa sheegay in xabsiga uu leeyahay 18 unug oo kormeerayaal ah, sidoo kalena uu leeyahay 19 unug oo wardiyayaal ah. Sariiraha maxaabiista ayaa waxa ay ka samaysan yihiin biro la isku calxamay oo khafiif ah, qol kastana waxa uu leeyahay 2 musqul. Dowladda ayaa sheegtay in baaxadda xabsigan uu yahay mid aad u weyn oo qaadaya ilaa 40,000 oo maxbuus, sidoo kalena ay ilaalinayaan shuruucaha caalamiga ah ee maxaabiista.